madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo soo afmeeraya joogitaankiisa dhuusamareeb kadib markii qorshayaal waaweyn uu shalay ka badbaaday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyo xildhibaano kale inay khaarijiyaan ururka argagixisada al-shabaab warar waaweyn ayaa soo baxaya taliyaha nisa mahad maxamed salaad ayaa la yidhi shalay subaxio meesha lagu weeraray galmudug asiga ayaa habiinkii tagay kadibna waa uu ka laabtay tuhun weyn ayaa halkaasi ka jira sidoo kale gawaari oo lahaa taliyaha nisa mahad moxamed salaad ama nisa leheed ayaa ceel la helay in laga waday kadib waxaa soo weeraray ururka argagixisada al-shabaab halkaasina dagaal xooggan ayaa ka dhacay isku soo wada duuba xasan sheekh maxamuud ayaa jiriimada lagu hayo u adkaysan waayey kadib markii ay tintii ku baxday fikir xooggan iyo walwal iyo soo jeed badan ugu dambayntii waxa uu ku soo laabanaya magaalada muqdisho عيدن حق <applause> له أو عذق له فيلن ايا جوجي عيل هلي شالي شلي أرورتي تبان كصباح نمو أيو صار دعي أمر لغفر فريو إن لبي تبان جديد كبش عير أه أو بهن يه ما هنسى أو حين دير جوجي أمر كاسنا أو دول دعي إن لا صوده كدي ما حد دعي شلي صباح أيه وير حق له لغو عدو جمر كي أيه حق تاسي عيدن حق له أو بحي أيه وير سدح جواه كوقاضين كبش يدنب أو هالكاس كصقنا hase <laughs> ahaatee dagaal culus ayay la galeen waa ayna iska jibiyeen inta badan inta la xaqiijiyey saddex gaari oo danab lahaayeen iyo shan oo ay lahaayeen beesha duduble ayay cadowga qaateen sida uu bartiisa ku soo qoray caliyare cali oo inta badan ka faallooda arrimaha dhabta ah ee ka taagan jiida hore si kastaba ha ahaatee xassan sheikh maxamuud ayaa u adkaysan waayey dhibaatooyinka galmudug lagu hayo dhabar jibinta ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo dib uxuraynta halkaasi waxaa ku loolamaya raggii hore ee gacansaarka la lahaa farmaajo iyo ragga iminka hadda tallada haya oo uu ka mid yahay xassan sheikh maxamuud mahad salaad iyo rag kaloo badan hase ahaatee qorshooyin fara badan ayaa laysku maleegayaa wax kasta waa ay soco waayeen waxaa la arkaya madaxweyne xasan sheikh maxamuud oo tintii iyo garhkii ku baxay isla markaasina indhihiisa aad moodo nin afar cishay anan seexanin haddaba dib ayuu ugu soo laabanaya magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto magaalada muqdisho caasimadda muddo bil ka badan oo ku sugnaa deegaanada dhuusamareeb iyo deegaanka maxaas xasan sheikh ayaa arbacadii xarunta howlgelinta ciidanka dhuusamareeb kulan gaar ahay kula yeeshay saraakiisha guudooyinka ciidamada gorgor ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed isaga oo saraakiisha ka dhegaystay warbixino la xidhiira dagaalka kooxda khawaariijta al-shabaab madaxweynaha ayaa kulankaasi ka sheegay in dagaalka socda uu yahay halgan gumanimo u dirir ah oo la mid ahi midkii lagu raadinayey xuriyadda shacabka soomaaliyeed iyo qarankooda loogana soo hor jeesto gumaystihii shisheeye xasan sheikh maxamuud oo magaalada dhuusamareeb shantii bishii hore ee agoosta ayaa muddadaasi booqday deegaanno kale oo ka mid ah gobollada dhexe si uu u dhiirageliyo dagaalka ka dhanka ee khawaariijta kahor inta aannu dib ugu soo laaban caasimadda galmudug ciidamada dawladda oo kaashanaya shacab hubaysan ayaa tan iyo wakhtigaasi dagaalo dhawr ah la galay kooxda khawaariijta al-shabaab kuwaasi oo ay kaga qabsadeen in badan oo deegaano ahay isku soo wada duubo dagaalka kooxda khawaariijta al-shabaab ayaa si dardar leh ugu socdo gobolada dalka iyada oo dhowr jiho gobolada galgaduud iyo mudug ay ka bilowdeen dagaallo la doonayo in kooxda looga xureeyo deegaanada ay ku hadheen ee maamulka galmudug si kastaba ha ahaatee jirriimooyin iyo debandaabiyo xooggan ayaa ciidamada dhexdooda ku socdo waa leesdabayaa wa rag badan ayaa la doonaya in halkaas lagu xasuuqo dad badan ayaysan daacad ka aheen ladagaalanka al-shabaab dadna daacad ayay ka yihiin maxaa isku soo aadiya in ragga qaarkood meesha ay ka tagaan kadib ay soo weeraraan khawaariijta al-shabaab rag badan ayaa tuhun ka qaba hay-adda nisa rag badan ayaa tuhun ka qaba saraakiisha qaar xasan sheikh maxamuud ugudambaynti waxa uu ku soo laabanayaa caasimadda ummadda soomaaliyeed ee muqdisho dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka